degmada Carmooyee gobolka Bari waxa ay saaka dadweynuhu u dareereen diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland gudiga doorashooyinka Puntland ee Tibag ayaa diiwaangelinta ka bilaabay degmada Carmooyee gud ahaan deegaanada hoos yimaada waxana ay bulshadu si nabad ah isaga diiwaangeliyeen 22 goobood dafurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Carbo waxa gudiga doorashooyinka heer degmo ee Tibag kala qayb galay maamulka degmada iyo xubno kamid ah golaha wasiirada dawladda Puntland gudoomiyaha gudiga doorashooyinka degmada Carmo Seenab Maxamed Cali Shire meyrka magaalada Carmo Nabadoon Maxamed Ibrahim Haaji iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad oo ka hadlay munaasabadda dafurka isdiiwaangelinta doorashooyinka ayaa si wada jira bulshada ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan isdiiwaangelinta degmada Carmo iyo nawaaxigeeda waxaan aad ugu faraxsanahay in saaka loo dareeray 6 subaxnimo degmada Carmo 21 seejo iyo nawaaxigeeda ayaa la dhigay in loo wada dareeray marka aad baa ugu faraxsanahay shacabka waxa ugu baaqaya dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan codkooda inay ku waxaan ku rahday hadhow si ay baa ku rahday xisbiyada iyo waxay rabaan baa kor ugu codayaan hal isdiiwaangeliyo hadda waa isdiiwaangelintii soo baxaan leeyahay bulshada degmada Carmoob ay fursad u heleen inay isdiiwaangeliyaan si ay berito codkooda ciday rabaan u doortaan waa isdiiwaangelintii doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka waxaan leeyahay bulshada degmada Carmo guud ahaan 22 seejo oo maanta yaalla oo ay socon doonto maanta oo keliya maaha waqti bay qaadanaysaa waxaan leeyahay qof walba soo bax isdiiwaangeli codkaagu waa mustaqbalkaaga isdiiwaangeli waxaan rabnaa bulshadu inay markaan fursadan oo ay sugayaan intay Puntland jirtay waa garanaysaan maanta idin hor joogtaa waxaan u rabnaa fursadan laga faa'iidaysto wakiilka halkan iyo gudoomiyaha degmada ay ka daahfureen isdiiwaangelintii goobaha ka qabsoomaysa degmada tan runtii farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirro kale oo dawladda Puntland oo shalana ka shaqeynaynay degmada Boosaaso inaanu saakay goobo badan soo booqanay oo ay ku jiraan goobo ka tirsan degmada Boosaaso iyo goobo ka tirsan degmada tan ee Carmo waxaanu soo aragnay saakay runtii wax aad loogu farxo waxaan soo aragnay hooyooyin ilmo nuujinaya dhashay dhowaan oo fayl ku jira oo raba inay isdiiwaangeliyaan waxaan soo aragnay dad da' oo ay qaarkood 75 sano 70 sano jirro ay ahaayeen oo faylka ku jira oo raba inay isdiiwaangeliyaan waxaan soo aragnay hooyooyin badan oo faylka ugu taagan muddo dheer si maaragtay isu diiwaangeliyaan arrintaas waxay muujinaysaa runtii ilbaxnimo waxay muujinaysaa qaangaarnimo dadka bulshada reer Puntland oo ay ku qaangaareen arrinta inay xuquuqdooda ay helaan dastuuriga marka aad iyo aad waxaan runtii u bogaadinaynaa in dadku sida gudoomiyahana u xusay gudoomiyaha degmada gudoomiyaha Tibekna u xusay in dadku ay u soo baxaan inay iswada diiwaangeliyaan محمد بره سعيد محمد دال راديها هي تلفشن كدولة بنتلان مقالة عرمو